kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh meel walbo aad adduunyada daafiyahdi ka joogtaan waxaana hawada idin ka leenaa maalin wanaagsan degdeg waxaa maanta magaalada Los Angeles ku dhintay youtuberka caanka ah ee lagu magacaabo Korea waxauna ka mid ahaa youtubeleyda dabcan caanka ka ah guud ahaan adduunyada maanta ayuu ku dhintay shil ayuu ku dhintay ka dhacay magaalada Los Angeles waxaana dabcan lagu eedeeyey isaga iyo tiimkii kale ee la socday in ay cabsanaayeen taasna ay sababtay in shilkan ay uu wiilkan ku dhinto mid ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhadhow ayaa lagu tuhunsan yahay in uu dabin u soo maleegay si uu ninkani uu u dilo haddaba ninkan lagu eedeeyey dilka youtuberkan oo ay ciidamada booliska gacanta ku dhigeen ayaa iska fogeeyey eedeyntaas waxa uuna sheegay inuusan lug ku lahayn dabcan dilkaasi waxna uusan kala socon dabina uusan u maleegin ninka saaxiibkiis ahaa oo maanta shilka ku dhintay ciidamada ammaanka ee magaalada Los Angeles ayaa waxa ay tuhunsan yihiin in tiimkan dabcan ay u tageen magaalada qaab caweys ah oo si ay u soo baashaalaan kadibna ay si aad ah u soo cabeen oo kadibna shilkani uu sidaa uu ku dhacay wiilkan youtuberka ah hooyadiis iyo weliba xubno kale oo qoyskiisa ah oo maanta la hadlay saxaafadda waxa ay si aad iyo aad ah ay uga naxsanaayeen dilka wiilkani ama dhimashadiisa ayay si aad ah uga naxsanaayeen waxa ayna dabcan qabanqaabinayeen in ay u dhigaan dhalasho aad iyo aad dabcan ay usoo agaasimeen dad waaweyn oo fanaaniin ahna ay dabcan kasoo qaybgeli lahaayeen wiilkan ayaa dabcan dhowaan lagu waday inuu u dabaaldego dhalashadiisii 25-aad waxaana qoyskiisa iyo weliba saaxiibada ugu dhadhowaa iyo weliba faniskii kala socday youtube channelkiisa ay si aad iyo aad ah ay uga naxsan yihiin dhimashada ku timid xilli uu qabanqaabinayay inuu xaflad aad iyo aad u weyn ugu dabaaldego dhalashadiisii 25-aad waxaana ciidamada ammaanka ee magaalada waa ciidamada booliska ee magaalada Los Angeles ay iminka gacanta ku hayaan meydka wiilkaas iyo weliba saaxiibkiis oo ay ku tuhmeen inuu shilkani u soo maleegay si uu wiilkaasi naftiisa u dhaafiyo muuqaalkiina maanta dabcan waa nagay intaas daawadayaal tan intaa u dib u kulmi doono fiidiyo kale sidaasi nabadgelyo.